kusoo dhawaada warka fiidnimo calansida mediga fadlan haddii anagu cusubtaa subscribe sarka mobilka furudda abu warkii ugu dambeeyey waa fiidnimo isni soo galayso khudba xasaasi inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi cabdikariin xuseen guuleed oo gebi ahaanba furfuray guddoomiye mursal iyo cabdi xaashi islamarkaasina ku ballamay inay weerar culus ku qaadaan madaxweyne farmaaji fahd yaasiin musharax madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ahay la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kulamadan ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2021 guddoomiyaha xisbiga sahan cabdikariin xuseen guuleed ayaa labada guddoomiye booqday isaga oo ugu tagay xog wareysi ku aadan xaaladda uu haatan dalku marayo sidoo kale guuleed ayaa sheegay in labada guddoomiye in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ahay dhankiisa cabdi xaanshi ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la sameeyo isutunaasil wax walibana lagu dhammeeyo wadahadal si loo gaaro xal midaysan ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee galmudug ayaa kulanka uu la qaatay mursal kula wadaagay walaaca ka taagan doorashada gaar ahaan guddoomiyaha doorashooyinka si kastaba waxaa haatan muqdisho ka socda shirar siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq culus oo ka wadaan musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada 2021 waxaa sidoo kale si aada u soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya mursal sheekh cabdiraxmaan oo in muddo ahay u nacamleynayay madaxweyne farmaaji islamarkaasina garab weyn ku siiyey rididdii ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre iminka ayaa bannaanka loo soo tuuray oo ballamihii dhammaa uga baxay madaxweyne farmaajo hore u ogaay in madaxweyne farmaajo uu ballamaha ku wanaagsaneen si kastaba ha ahaatee mursal ayaa iminka wacad ku maray inuu xididada u siibi doono madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa kale dhinaca kale xasan sheekh maxamuud oo mar kale soo saaray digniin ku socoto guddiyada doorashooyinka qaranka madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda galaguurka ah ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku aadan doorashooyinka 2021 ugu horreyntii xasan sheekh maxamuud ayaa fariin u diray xubnaha guddiga doorashooyinka ee dalka isagoo ugu digay in aan lagu qaldin wax aysan shaqadooda ahayn islamarkaasina ay ka fiirsadaan madaxweynihii hore ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa xusay in xubnaha lasoo xulay qaarkood ay yihiin ciidan islamarkaasina ay dembi galayaan haddii ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ee soo socda sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha iyo taliyaha nabadsugidda inay dhuujiska ka daayaan siyaasadda islamarkaasina ay ka shaqeeyaan doorasho wada ogol ahay wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed waxa aan leeyahay yaan la idin qaldin oo ku shaqeeya waxa uu idin fasaxay qaanuunka ciidan ayaa tihiin dembi ayaad galaysaan oo waxaa idin raacaysa eed aan dhammaan madaxweynaha iyo milkilaha dowladda federaalka soomaaliya oo ula jeedo fahd yaasiin waxaan ugu caqli celinayaa inay ka daayaan dhuujiska aad ku haysaan yaa la kala go'ine ayuu yidhi musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in keliya dowladda federaalka ay isku hayaan jebinta dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaala maanta waxa aan isku haysanaa dowladda federaalka ma ahan wax la garan waayey wax waliba oo duruufo ahi waa la aqbali karaa balse ka mid ma ahan wixii ka baxsan qaanuunka guddiyada la magacaabay dastuurka raad kuma laha qawaaniinta sal kuma lahan dowladnimada waa qaanuun ceeb iyo cillad weyn ayay ku yihiin dimuquraadiyadda soomaaliya ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud si kastaba ha ahaatee musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa walaac xooggan iyo kalsooni darro ka muujiyey guddiyada lasoo dhisay ee doorashooyinka dalka iyaga oo shaaciyey inay u badan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ka tirsan nabad sugidda dalka soomaaliya xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka digay qorshe halis ah oo damacsanya fahd yaasiin islamarkaasina si bablig ah u weeraray milkilaha dowladda federaalk soomaaliya madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka qayb galay barnaamijka dood wadaaga ah su-aalo lagu weydiinaya ayaa weerar afka ah ku qaaday taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka fahd yaasiin isaga oo ku sheegay inuu yahay milkilaha dowladda islamarkaasina qaladaad badan uu galay xasan sheekh maxamuud waxaan u sheegayaa in fahd yaasiin oo markii hore la wareegay madaxtooyada balse la ogaa aday sida uu ka yeelay sidoo kalena ciidamada nabad sugidda booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda oo dhammaantood wada dumiyey ayuu yidhi islamarkaasina eed culus dusha u saaray milkilaha dowladda waa fahd yaasiin nise ayuu dumiyey booliiska ayuu dad ku dul dumiyey haddana ka yeeli mayno inuu siyaasadda dumiyo wiilkan adeerka u ahay waxaan leeyahay hoos wax waan kuugu sheegnay balse hadda bablig baan kuugu sheegaynaa ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya ayaa hadda waxa uu ka mid yahay
musharaxiinta madaxweynaha ee aad u dhaliilsan dawladda madaxweyne Farmaajo waxaana uu ku eedeeyay inaysan bulshada wax u qaban sidoo kalena ay doonayaan inay Farmaajo faramarujistaan doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si public ah oo su'aalo lagu weydiinayay si xun u weeraray wiilka adeerka u yahay Fahad Yasin isla markaasina ku sheegay inuu yahay milkiilaha dawladda taa macnaheeda madaxweynihi dalka soo maray oo dalka 4 sano soo xukumay waa og yahay madax in dawladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uusan madaxweyne ka ahayn oo Fahad Yasin maamulo ka yahay isla markaasina dawladda uu milkiila ka yahay taa ayaa shacabka Soomaalidu cadeynaysa wixii hore loo sheegi jiray ama siyaasiinta mucaaradka qaarkood u sheegi jiray laakiin iminka madaxweynihi talada ka horreeyay Farmaajo ayaa iminka si cad u sheegay in Fahad Yasin uu yahay milkiilaha dawladda madaxweyne Farmaajo oo meesha Farmaajo iska fadhiya oo kaliya dhinaca kale shirweynihii u socday musharaxiinta oo galay maalintiisii labaad iyo qodobba xasaasi ayaa la filayaa in laga soo saaro magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa weli ka socda shirka musharaxiinta mucaaradka ee sanadkani ka qayb galaya tartanka doorashada soo socota ee 2022 kaas oo galaya maalintiisii labaad shirweynahan oo mid wada tashi ah ayaa waxaa loogu arrinsanayaa doorashada soomaaliya oo haatan hannaanka loo wado tabasho badan ay ka qabaan musharaxiinta intooda badan wararka ayaa sheegaya in mar kale musharaxiinta ay maanta si amba qaadeen qodobadii ku aadanaa doorashada iyo sida loogu gudbi karo khilaafka ka taagan inta badan musharaxiinta ayaa saluug ka muujinaya guddiyada lasoo dhisay ee ka shaqeynaya doorashada oo qaarkood lagu eedeeyay inay yihiin shaqaalaha dawladda sidoo kale waxaa la filayaa in shirkani laga soo saaro go'aamo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka kuwaasi oo la xiriira doorashada soo socota ee dalka gabagabada shirka oo berri lasoo xirayo ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo saaro warmurtiyeed sidoo kalena lagu dhiso galo ay ku midaysan yihiin mucaaradka soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaana jira khilaaf u dhexeeya dawladda iyo mucaaradka si kastaba ha ahaatee filo soomaaliya ayaa shirkani in muddo ah ka hurdi la isla markaasina waxa ay doonayaan inay halkaasi kala furfuraan dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo gordhu ka degay magaalada Baydhabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi oo hoggaaminaya ayaa gordhu gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi Roble iyo wafdigiisa oo qayb ka yihiin xubna ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxaa garoonka shaati gaduud ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo galbiyay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed halkaasi oo kulamo kula qaadan doono madaxda maamulkaasi ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay iyadoo ay ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka muhiimka u ah magaalada Baydhabo ujeedada safarka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu la xiriiro dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo arrimaha ammaanka sidoo kale wuxuu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan halkaasi waa safarkiisii ugu horreeyay ee dalka gudihiisa uguna baxo muqdisho Roble tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha bishii September ee sanadkan 2020 si kastaba ha ahaatee wuxuu soo adkay doonaa madaxweyne lafta gareen isla markaasina xildhibaanada halkaasi ka soo baxaya inay noqdaan kuwa madaxweyne Farmaajo taageersan isla markaasina halkaasi heshiis ku soo kala saxiixdaan.